Assalaamu calaykum. Aad ayaan idin salaamay saaxiibayaal. Sida ciwaankaad ku soo aragtay ama sawirka muuqaalka, sidee loo xaliyaa monetization policy issue? Waxaynu rajaynaynaa inaan muddo badan aad sugaysay in ciwaankan aan ka soo hadalno. Sanadka aynu hadda ku jirno 2024 waana muuqaal kooban oo dhammaystiran. Muuqaalkan waxaynu si toos ah ugu qaadan doonaa Facebook monetization policy issue weliba qaab fudud. Waxaad kaliya u baahan tahay inaad edit garaysatid Facebook-gaada inala dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Waxba isku gudbinin, muuqaalka faa'iido gaaban ayuu sitaa. Muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan like garay si aynu u gaarno asxaab badan. Kanaalka subscribe ha ka ilaawin. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka daawanaysid baraheena social media khaasatan Facebook ama YouTube. Muuqaalkan meel dheer ha gaaray, fadlan like garay oo sii share garay. Like waynu dhiirigelin, waxaynu gudagali doonaa muuqaalkeena. saaxiibada qiimiga badan ku xiran kanaalka Abekatich oo mar walba sare inoo qaado. Maanta muuqaalkan waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibadeeda qiimiga badan markay codsiyadooda ay soo batay. Codsigaas oo u batayna sida Facebook monetization policy issue inaan kasoo hadlo. Muuqaalka marka maanta waxaan uga hadli doonaa monetization policy issue si aad u xalin lahayd iyo cilada meesha ka haysato oo adigana aadan arkeynin. Meel yar oo basiid ah ayay wax walba ka haystaan. Muuqaalada aad soo dhigtay ama copyright lagu haysto ama waxyaalo kaloo yaryar inay jiraan. Fadlan marka waxaan kula wadaagi doonaa sida Facebook policy monetization policy issue gaas loo xaliyo. Qaab fudud ayaad u xalin kartaa, balse adiga diyaar uma tahay inaad xalisid oo adiga diyaar uma tahay inaad maskaxdaada tuujisid. Fadlan haddii jawaabtaada haa ay tahay, marka maanta muuqaalkan intaas ayaan kugu faa'iideyn doonaa. Marka muuqaalkii ayaan isla bilaabi doonaa, bal ina keena oo waxaan aad iyo aad u wada tagi doonaa dhammaanteen anagoo isla wada socono screenka. Ugu horreyn marka screenka sidana u imaadid Facebook-gaaga ayaa soo gali doontaa. Facebook markaa soo geshid qaybta profile-ka kuu saaran ama loogada ama astaanta ama maaragtay meesha oo maaragtay page-ka ku aqoonsan lahayd, saddexda dhibcood ay ku dhufan doontaa. Kadib hoos ayaa iman doontaa. Halka markaa imaadid qaybtan waxaa ku xulan doontaa help and support. Help and support markaa ku xulatid kadibna waxaa kusii xulan doontaa support inbox. Support inbox-ka markaa ku dhufatid qaybtan aad u jeedid waxyaalaha notification-ka kuu soo dhacaya iyo waxyaalaha kale lagugu haysto. Your alerts-kaas ayaa ku dhufan doontaa. Alerts-ka markaa ku dhufatid halkan wuxuu kuu soo bandhigayaa muuqaalada copyright-ka lagu haysto, muuqaalada maaragtay codka lagu haysto ama mood lagaa geliyay ama wax lagaa geliyay. Marka muuqaal una ku dhufanaysaa continue ayaa leedahay continue. Kadibna halkan ayuu wuxuu ku dhahayaa ma aqbalaysaa inaan bedelno accept changes, iska bedel ayaa dhihi doontaa. Dhammaan muuqaalada ku jiro oo fariintaas lagugu soo wada dhigay waxaad samayn doontaa qaabkaas ayaa u wada xalin doontaa. Waa qaabka ugu fudud oo markaasna aad u xalisan kartid. Bal fadlan waxaa ka codsan lahaa haddii aad channelkan ku cusub tahay inaad subscribe u saartid, muuqaalka la gelaysid, asxaabtaadana la sii wadaagtid. Shaqada way socotaa, muuqaalada aad u tiro badan yihiin. Fadlan adna waxaan rajeynaa inaad maaragtay sida aniga aan ciladan u xalinayo isla sidaas in adigana aad u xalin doontid. Balse waxaan aad iyo aad kaaga cudur daaranayaa muuqaalkan ciladaasna qaabka loo xaliyo iyo waxyaalaha loo sameeyo intaas ayay ahayd. Fadlan marka waxaa jiro muuqaal yar oo kooban oo markaas aan ugu talagalay saaxiibada qiimiga badan ee ku xiran kanaalka Abekatich. Fadlan muuqaalkaas ma jeceshiin inaan ila soo wadaago? Haddii jawaabtiin ay tahay haa, muuqaalkaasni waxaan uga hadli doonaa application-ka Sweetcoin. Sweetcoin waa saxan yahay oo lacag waa laga sameeyaa, balse lacagta qaabka loogu sameeyo iyo qaabaha kalene bal muuqaalka xiga haddii aad dhahdin kasoo hadal ayaan kasoo hadli doonaa. Marka hadda muuqaalkii noo soo celiya oo muuqaalkii sidaan hadda u jeedid ayaan maaragtay u kala saareynaa oo waxaan samayn doonaa hadda muuqaalkan dhibiciisa kaas ku dhufo kadibna see details kadib continue kale sidoo kale accept changes. Waxaan rabaa inaad bedeshid waan bobsiinayaa oo waxaan u bobsiinaya waxay tahay muuqaalka waqti badan inaad u heshid la rabaa
oo si qurux badan u daawatid nuxurka muuqaalkani. Wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Gadaal dambe waxay kaloo qurux badan oo aad u shidana ku jiro. Marka intaasna waa daawan doontaa waan filayaa. Markaa saaxiibayaal waxaana idin iska wada delete oo delete hadihin oo waxaa aqbashaa qolada Facebook waxay ku soo bandhigayaan way copyright si kale aad u xalin kartid ma jirto. Hadduu kugu batane inaa inta ka dildeleedid kadibna aad samaysid abiil qortid codsi aad u dirtid qolada Facebook. Fadlan hadda codsi walbo haddii aad diyaarisid waqti xaadirkan waxaan u maleynayaa inay update-yadii iyo barnaamijyadii ay ku mashquulsan yihiin sanadkiiba ilaa iyo 10 jeer ay mashquulsan yihiin. Bishii ay mashquulka ahaayeen waaye. Dad badan oo ka cabanaya arkaysa fariina u diray waxba liima soo jawaabin ilaa hadda jawaab kama hayo. Facebook ay ku dhagan yihiin waxaa laga yaabaa update-kaas inay ku mashquulsan yihiin oo aysan jaanis u helin inay fariintaas ay ku furaan. Marka sidaan ayaad u tirtiri doontaa kadibna accept changes kadibna continue kale close ku dhahay mid walba markaa samaysid asaa close isdhahay mid walba sameeyo sixira. Marka qaabkaas marka aad wada samaysid ay muuqaal meesha kugu jiro ana ma filaynin muuqaaladaas lagugu haystaa iyo waxaas misdheheen balse waan fiiriyay maadaama codsigii uu batay oo codsigii uu noqday inaan ka soo hadalno Facebook monetization policy issue ayaa waxaan garwaaqsaday ama aan gartay inaan asxaabteyda wax walba ay jecel yihiin inaan sameeyo. Marka insha Allah binaahi kariim marka sidaas ayaa u wada sameynaysaa waayo sababtoo ah bit by bit waxaan kugu tusinayaa wax kale ma waxaa rabaa inaad ku fahantid muuqaalka meesha u socdo ujeedadiisu wuxuu yahay iyo waxyaalaha la xalinayo. Marka dhammaan markaa fahantid kadib adna waa sameyn kartaa. Laakiin haddii aan hal xab ka mid ah aan soo qaado qaabka loo tirtira aan ku tusiyo waxaa laga yaabaa inaad ilduuftid. Laakiin inta muuqaal adigoo wada xalinayo inaad ilduufi doonto maleymayo. Marka hadda waxaa inoo dhiman ilaa iyo 5 muuqaal. 5taas muuqaal aan sameyn doonaa oo 5 muuqaal markaa samaysid continue accept changes waxaan aqbalay inaan wax laga bedel muuqaalkan waayo sababtoo ah muuqaalkaaga haddii muusig yar ku jirto qoladan Facebook iyo YouTube Facebook zaaid YouTube-ka ilaa 30 ilbiriqsi ku siinaa laakiin wax yar haddii ku jirto ku dhaca waxaa leedahay meesha kuma jiraan wax yar ciladaas ku haysato ama intaas inaa mood lagaa geliyo ama inaa muusig ku bedeshid ama inaa anaga aan si automatic ugu bedel ayaga markaa loo diyayaa si automatic u bedela iyo waxyaalahaas mar hadduu calaamadaas jaalada iyo waxyaalahaas ugu soo qoro copyright iyo waxyaalahaas lagugu haystaa. Bal waa arkaysaa markaa gashid oo aad tijaabisid ayaa waxaa arkaysaa in cilad ka haysato Facebook-gaaga qaybta monetization policy issue-ga ciladaasni meeshii ku laga xalay waa meeshaas qaybta markaa martid oo qaybtan aad samaysid qaybta markaa dhammaysid waxaanu idil iska tirtirtid 2 option ayaa kuu furan option oo ah inaa abiila u dirsatid qolada Facebook ama codsi sida u taqaanid. Codsigaas markaa u dirsatid muddo ayay qaadanaysaa 24 saacadood ama 48 saacadood ama 24 saacadood intaas ma ka badnaan karto 3 maalin markii ugu badato oo zaaid wax walba u jiraan ama xaalad walba jirto 5 maalin kugu soo jawaabaan. Marka adna waxaa rajeynayaa inaa wax badan ay ka faa'iiday muuqaalkan waxaan ugu talagalay saaxiibadeyda qiimaha badan ku xiran kanaalka Abeka Tech oo mar walba iga soo codsado inaan muuqaalo la dhigma ama la halmaala inaan kasoo sameeyo. Bal waxaan ku leeyahay muuqaalka qaybtii hore ama qaybtan waan kasoo wada saxnay oo hal muuqaal kuma jiro kadib qaybtan adariska alertiga waxyaalahaas markaa ku dhufato kadib wuxuu ku dhaca abeel dirso si operation kadibna mujadaadana waxaasoo idin oo hadda adas ay ku jiraan abeel inaa u wada jirto rabaa ayagana sidoo kale adigoo bartaan joogo halkan waxaa ka dooran doontaa report the problem
kadibna waxaa leedahay continue report the problem. Markaa halkan aad dooratid laba option uu kuu soo bandhigi doonaa, xabaar ayuu wareegi doonaa, qadka ayay ku xiran tahay include report the problem ama do not include report the problem. Kadib pages ku xiran doontaa description iyo upload from photos iyo sidoo kale wuxuu kusoo qaban doonaa calaamada sendiga ah. Saddexdaas option qaybtaas waxaa ku qeexi doonaa cilada ku haysato, kadibna sawir soo geli, kadibna sii dir. Intaas markaad dirtid dib ayaan u laaban doonaa oo waxaan isla tagi doonaa hadduu ilaahay karaal noqdo 3 imaaw kadibna professional dashboardka markaa sidan u gashid kadib waxaa aadi doontaa meesha ay ku qoran tahay dhinacan soco monetization qaybta ku qoran tahay monetizationkaas ku dhufo. Monetizationka markaa ku dhufatid hoos ayay soo aadi doontaa, waxaa in stream ads ayaa kusii dhufan doontaa qaybtaas in stream adska aan qalabka kugu calaamay, kadibna hoos ayay aadi doontaa sida halkan kaaga muuqato you follow Facebook contact monetization policies. Qaybtaas waa cilada hadda aan ka hadlayni. Waxaan rajeynayaa inaad wax un aad ka faa'iiday muuqaalkan. Fadlan haddii muuqaalkan aad ka heshay like garee, sii share garee, asxaabtooda iyo familka intaba lasii wadaag. Muuqaalkan inuu ku cajabgeliyo rajeynaa. Waxaan idinkaga tagi doonaa intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah. Eebba idinkii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.